رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. مضح عبد الله بن حذافة anigaana bilaabayo buu yidhi cumar bin khataab. Marka runtii nin taariikh cajab badan labuu ahaa. Labadii dowladeed ee ugu waaweynaa adduunka xilligaa oo faars iyo ruum ahaana, labadii nin oo madaxda ka ahaa buu kulan la sameeyey. Marka qisadiisu waxay ahayd qaybta hore oo ah boqorkii Kisra oo Furs, dhulkan Faaris hadda Iiraan iyo waddankan la yidhaahdo ay ka joogaan ninkii xukumi jiray waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijrada. Rasuulku sallallahu calayhi wa aalihi wasallam wuxuu goostay inuu warqado diro, warqadahana uu diro muluugtiiyo boqorada adduunka ka jira oo dhan inuu xiriir la sameeyo. Arrintaa marka waxaad garan kartaan khatarta ay leedahay. Dadkan la diraayo luqadda waddamada loo diray ma yaqaanaan, aqoon kalena ma jirto, niman kibray oo dee waaweyn oo awood lehna meesha way joogaan, laakiin dad ee cizi iyo sharaf iyo diin lahaabay ahayd dadka uu diraya rasuulku sallallahu calayhi wa aalihi wasallam. Markii uu diray wuxuu arrintaa iyadaa u doortay inuu u diro boqorkii reer Faaris Cabdullaahi ibnu Xudaafa. Cabdullaahi ibnu Xudaafa waa dhaqaajiyey, wuxuuna sagootiyey xaaskiisii iyo caruurtiisii isaga oo buuraha iyo meelaha togogga marba mid sii jeeraya, kadibna wuxuu gaadhay boqorkii Faaris Kisra ayuu u tiri. Odaygu markuu maqlay inuu ninkani imaanayo wuxuu yidhi guriga qasriga madaxtooyada aad ha loo qurxiyo. Waa la qurxiyey. Waxaa kaloo yidhi ha loo yeero nimanka odayaasha ee waddanka laga yaqaanana u wada yeera. Waa loo yeeray. Wuxuu yidhi ii soo geliya Cabdullaahi ibnu Xudaafa, ninka safarka ku yimidna ha la keeno. Wuu yimid isagoo dharkiisii carbeed iska qabeed garanayso, ayuu yimid nin safar dheer soo galayna ah. Markuu soo galay ayaa wuxuu sameeyey soo, laakiin iimaankiisa iyo quwada iimaanku ay ka muuqato markuu saa u soo qaabilay warqadna gacantuu ku waday. Warqaddii saa u wadayba wuxuu yidhi ka qaada warqadda, nin isaga u aha karaani ayuu yidhi ka qaada warqaddoo aqri. Cabdullaahi wuu diiday warqadda in laga qaado. Wuxuu yidhi warqaddan Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu igula soo ballamay inaan gacanta kaa geliyo adiga ninka boqorka, marka ma dhiibaayo, qof kale u dhiibi maayo. Waayahay wuxuu yidhi bal u dhiiba ninkan ha aqriya. Markuu aqriyey baa wuxuu ku bilaabay bismillaahi araxmaan araxiim min Muxammedin rasuulillaahi ilaa Kisra cadiimi Faaris salaam calaa man ittabaca alhuda. Waxa weye bisinkiiba horta ku bilaabay, kadibna wuxuu warqadani waxay ka timid Nabiyullaahi Muxammed, Muxammed oo nabi abay ka timid, waxay u socotaa ninka meesha la yidhaahdo Faaris boqorkeeda odayga ugu sarreeya, nabadgelyana ha ahaato qofkii diinta soo raaca. Intaa markuu marayaba ninkii boqorka ahay wuu adkaysan kari waayey, erayadaas uu adkaysan waayey, wuxuuna sameeyey inuu ka jiido ninkii aqrinayayba warqaddii hal mar ka dhuftay, kadibna waa kala jeexjeexay isagoo aad u caraysan oo wejigiisu isbedelay. Kadibna wuxuu yidhi iga saara ninkan, iga bixiyo guriga. Waa la bixiyey. Cabdullaahi isagoon garanayn in maxaa lagu samayn doonaa, xaaladana aada uga wareersan tahay, ayuu baxay. Laakiin iimaan buu lahaa, faraskiisii buu qaatay, wuu iska dhaqaajiyey, maba suginba. Intii la wada hadlayay waxoogaa odaygii markii caradii ka degtay uu nastay baa wuxuu yidhi warbal ii doona ninkii raadiya, haddii la raadiya waa la waayey. Markii uu waayey ayuu sida u soo ordayay buu rasuulku u yimid Cabdullaahi sallallahu calayhi wasallam. Rasuulku qisadii waran wuxuu yidhi ninkii saasuu yeelay, warqadiina wuu jexjeexay. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam hal kelima uu yiri mazaqa allahu mulkahu,
إلهي حكم كيس يا أوديس اسمها جاجة الله كلفك يا أوديس كسرى أنت كم تجوعين بعدين أيو وصو دري أوها أقول كي يمنع الحكومة جري سجن الرعسنا بورقد وصو دري ولكوري لبنان وهذا حب بدن يقدر نينك محمد ذهن نبي نماذج شكتي يبغى أقدر ودان هكينا هاي كينا عنك بقر كي بعده لبدي نين بالله دري واحد تجين مجال المكة يبغى أوب شارين يورده هي عربي بشارة استا شركي محمد والدين كافي بقر كي يجا بطلبيه حاجة لو أبى المريض هنا ولا جينا يا ولا قلت لي يا مر كيدين كواحد دبات المسار وحيل يا دين مرنين كاسمه بتشوجة المدينة هذه لحسنو بسيم مقيم حق وجرة مدينة وطبطة جنها مر كي مجال هذا جلان أي وحيل يا دين بقر كي رسول كوطة جن صلى الله عليه وسلم ساجد كيس نحفر يا شرفت فنا وعيقول هذا بقر كي بقرضة بقركي بقرضة كسرة بابقركي يجا أنا ورقد صاقري وعنا يلي نينك صاق بتاع إيه كان هدي أن الرعضة وانكاره الله إنا بقركا إنه سن وحبك لبكو جي سنين وحكو أنفعنا لو السيو أيانو كاوا صدينين رسولك فتمسم الرسول صلى الله عليه وسلم وقصر لقوم موسى علي wuxuu ku yiri orda iska laabta oo bilbiri ma iska dega meesha degantiin ku noqdo caaw iska seexda waa daalantiin bari imaad markaad nasataan subaxii markii imaadaan ba waxay ilaadeen ma diyaar garowday si aad noo raacdo diyaar ma taysaak wuxuu ku yiri lan talqiya kisra ba'da al-yawm boqorkiina soo diray waligiin oo dambala kulmi maysan maanta kadib waligiin arki maysan حجرة فقد قتله الله حيث سلط عليه ابن الشيروي نينكي وابل الدليبة ويلكيسي شيرويه بان الدلي تاريخ مركيه انتاي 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 سو الدلي هبينك ساسا وساسا ساسا ابو الدلي ويا بي لمنك يو آد وجه ودي اسب الدلي بي رسولك انده في كتاقين آد نواب ويا بي وحيد اني واحد كوه الله يسمى قرن يسمى محمدو wuxuu waan garanayaa una sheega kiin soo diray baadana iga gaarsiiyo warka muu sheegnaa bay dhahayn wuxuu yidhi nacam u sheego oo waquula law waxaad ku dhahdaan weliba oo warka si adag waxaad ku tiraahdaan ina diini sayablugu maa wasala ilayhi mulku kisra aniga diintaydu maxamed baadhaaya sallallahu alayhi wasalam diintaydu waxay soo gaari doontaa kisra adduunku xukumi jira oo dhan bay gaari doontaa warkaan u sheeg ee adigu baadana haddaad islaamto oo soo raacdo xogaaga mulkiga boqortooyada yemaneed adan ku deynayaa oo aan kugu ogaanaya ee carabtaana adaa mas'uulka noqonaya labadiin way yaabeen way baxeen way ka tageen magaalada Madiina boqorkoodii Yemen joogay baadan bay u tageen warkii bay u sheegeen wuxuu yiri in wax garan buu hayaa haduu yaafa in لئن كان ما قاله محمد حقا وحاقوا إذن كشيغاتو رن قضو فهو النبي والنبي هذا الكمجر حديك لنا وحبا كسامين دوننا عرنت وحير بهدين لجوهي وحاي مترق أرداي واقا هذا تليفون لما تريجرين هول كلمة جنة رقبا لا تريجر ورقض وض رق أردي باي يميد وشير ويه وصادر شير ويه ويلكي بغرك أضيقي ويرسول قواد الله صلى الله عليه وسلم وحورقت كقرا فقد قتلت كسرى وعرنيه كسرى واندلي ومن دلين ارغوس انيغا يو هوشاس وحان ودلي دبك اومدين وحير كوهاي هدي ورقت ان كو سو دري كو سو غادو ددك كولي جوغا بيعدا ايغا قاد بولي طاعدا يعني وحا انيغا بلان ايغا قاد انيغا هي نوقدان انا عرق اوديك لا سوو مركو ورقتي اقري شيره ويه يسوونه وطوري وحنا إعلامي دخوله في الإسلام أنه إسلام كان قليل هروبك قليل الإسلام وأسلم من كان معه من الفرس في بلاد اليمن ضد كي يمن جوغي لن إسلام كي بوضع قليل
qisadaas waxay ahayd qisada hore. Qisada cajibta badan ee kale waxay ahayd la kulankii uu qaysar la kulmay, waa ruu waa furus baan hadda ka soo sheegay. Rome labadii dowladooda waaweynaaw, isagana waxay ahayd xilligii cumar binulkhataab uu cariga joogay khalaafada hayay, waxayna ahayd sanadkii 19aad ee hijrada. cumar binulkhataab baa wuxuu diray radia allahu canhu waardaahu ciidan oo ruum la soo dagaalama. ciidankaana waxaa ku jiray cabdullaahi ibnu xudaaf, waa ninkii odayga ahaa. waxaa loo sheegay boqorkan waddanka haystaa ninanka uu maxamed soo tababaray oo dadka muslimiintiihii waa dad aad saadiqiin oo run badan oo diintoodana ku adag oo dhab ay ka tahay. wuxuu yidhi haddaad wax ka mida qabataan oo gacanta lagu dhigo maxbuus noqdo, hadilina ii keen. ilaahay amarkii waxaa maxbuus noqdo oo gacanta lagu dhigay cabdullaahi ibnu xudaaf ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyagoo wadabay boqorkii ruum bay u keeneen. hadduu sidaa u fiiriyey, muddo dheer fiiriyey, ka soo jeedsaday, kadib wuxuu ku yidhi innii acridu calayka amran, iyo arrin baan kuu wadaa, dhiil baan kuu hayaa. dhiil baa la yidhaha waad mahadda soomaa, dhiil baan kuu hayaa. oo muxuu yahay wamaa huwa, buhi waa maxay? wuxuu yidhi waxaan kuu hayaa acridu calayka an tatanasara, inaad diinta kristiyaanka soo gasho baan kugu yeedhi, haddaad saa samaysana waana ku sii dayn, waana ku karaamayn. wuxuu ku yidhi isagoo aad sanka u taagayo, arrintaa aan ku qanacsanayn, buu yidhi hey haata, hey haata, ina almowta laa xabu ilaya alfa mara mima tadcuunani ilay, geeridaa ii dhaanta waxaad igu yeedhi kun jeer, inaad dhintaa iga fiican. qaysar odaygii wuxuu ku yidhi marka waxaan ku arkaa niyahu rajul, nin oday akhyaara inaad tahay, odaytinima ka muuqatee, haddaad waxaan kuu bandhigi iga yeesho, haddaba boqortooyadayda reer ruum ayaan roma, oo dhulka hadda meesha roma la yidhaha, reer ruumka labada iyo waa waxa lagu xiga yurubabay markaa iyaguna matalaya, ayaad ila wadaagsan oo waad ila yeelanaysaa, waxaabaad noqonba ninkaayga labaad, fayskaygaan kaa dhiganaya. wuxuu ku yidhi fatabasama, haddana wuu qoslay, ninkii isagoo xiran oo xirxiran buu qoslay. wuxuu ku yidhi wallaahi baan ku dhaartay waxaad haysato, iska dhaaf inaad ila wadaajiso, waxaad hayso dhan haddaa isiiso, carab waxay haysana la iigu daro, inaan diinta nebi muxamed ka noqdo darfata caynin hal ilbiriqsi maa facaltu samayn maayo. wuxuu ku yidhi idan aqtuluka, hadaba waan ku dilayaa. wuxuu yidhi anta wamaa turiin, waxaa rabta samayn. wuxuu amray niman qanaase leh, qanaasadu waa dadka shiishka yaqaana ee dadka toogta, biruumiya afkiisiibuu ku amray oo wuxuu ku yidhi irmuhu qariiban min yaday, ku dhufta meesha ka horeysa, ku dhufta bal inuu baqo. marka waa la toogtay, xogaaba hortiisa lagu garaacay, isma dhaqaajinin. haddana wuxuu yidhi gadaal kaga dhufta, gadaala haddana laga dhufta, isma dhaqaajinin. markuus arkay baa wuxuu yidhi dab ii shida oo dheri weyn biyaha la saaro, ha la karkariyo. markuu karkaray buu laba nin oo muslimiin oo maxaabiis ahaa buu ii keena, waa loo keenay labadiibaa marba mid lagu tuuray dabka, hal mar ayay lafihiisii hilibkii iyo kala baxeen. isagoo arkaya wuxuu ka rabaa inuu ogaado, markaa intaa sameeyey buu yidhi iisoo qaado oo ku riday isagana. wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi arrintaasaan kugu ridi rabaaye, wuxuu yidhi waxaa rabta samee. wuxuu yidhi ku rida, markuu ka qoostay buu yidhi ku tuura. markii lasoo kaxeeyey ayaa wax yaroo ilina baa ka timid, isagoo ilina ka socoto arkay. markaasaa waxaa la yidhi boqorkii ow ninkii waa ohaya soo jilcay, wuxuu ii soo celiyey, waa la soo celiyey. wuxuu yidhi niyow maxaa ka maxaan kugu yeerayaa buu inaad nasraanida soo gasho, inaad noqoto kristiyaan. wuu diiday way xaka famaladii abkaaka idan bu, haddaba maxaa kaa ohiyey, waa maxay ilinta kaa socotaa? wuxuu yidhi abkaani waxaa iga ohiyey annii qultu fii nafsi, waxaan is-iri balu fiirso, waxaan is-iri buu yidhi tulqa alaana fii hada alqidr, waxaa lagu tuuri doonaa dherigan, fatadhabu nafsuk, naftaadu way iska tegi doontaa, waqad kuntu ashtahi, waxaan jeclaan lahaa an yakuuna lii bicadadi maa fii jasadi min shacrin anfusu, inay ii sugnaatay wax alla waxa jirkayga oo tima madaxaygaa timaha ku yaalla
تن والبو او نف اه ان ان لا اهي او فتلقى كلها في هذا القدر في سبيل الله ترتج لو ولا تورو دريغا انها كن نفوت لبا كن نفوت ان لا ايه او مر بمد لو تورا ساسا ان شاء الله ويري حلك تينا عمر كوار كان نك عبس كجري حرنيو ان كسي دايه مدح ميغا شومينيسا نن بقرو برو اسكا الله مدح و خوري ميغا شومين عبد الله بن حذافه و خوري او ان كسي دايه وخلي عنك وان كضافيا اي مدح ايغا هل مرشوم اهانه ابو اسلي يعني و اهانه و خوغا و اهاني سنه عبد الله و خوري اني غادر سي ديسو محابس المسلمين تودن مسيده خوري ها هدا شومي دو ادغي محابس تبون سيده هو فكره وان العلم له هو فقيه وحال مركزه كل فقيه ان ادكسته وحاسري بوري من فقلت في نفسي باك عدو من اعداء الله عدو الهي اعدادي سكمد او ان مدحيس شوميه او سيداي اني او محابيست المسلمين تودن سيداي حكو جاب لا ضير في ذلك واحد باتعمل yidi buru madan ka shumeenaya madaxi sib u dhiibay wa shumeey isagii iyo muslimiinta oo dhan albaabka laga qaaday abdullah ibn hudhaf oo watamas muslimiinta maxabiista oo dhan ciidan dhan wata ba umar ibn al-khattab u yimid arintii buu uga waramay umar aad buu u farxay hadalkan ajabta badan buu leeyahay wuxuu xaqqan ala kulli muslim قف كستو او مسلم وحا واجب ان يقبل الراس عبد الله بن حذاف انه مدح عبد الله بن حذاف شميو وانا ابدا بذلك انا اذين بالله بيا ثم قام هو استاغ عمر وقبل الراس مدح سيب بن شميي سديسين الكاسب رماتين جزاكم الله خير وبركاته.